السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبتي إذا شرفت بدن أريات بايدين سلام عيا أدون قبل كسود كتشوكتين وايدين سلام عيا دمانتي وحيدا لايا هاي مر لواد مر ستحاد مر أفراد كسود وادا جنال كيغا ولا ليغا هورا إيلسي جوي مر كستوين ميد سنتين كو من تيغين إياه لايقين وإنه كيغا مهد علينا دمانتين ولا لها يوع السوب نوحان لايا بلي سبسكرايب كيسار سبسكرايب كي لا دافين سبسكرايب كيسكي كيسار مكارتا سحاب تا يوع السوب كسونا دوادا كعما فرن كسود وهذا عين الله هدمنتين جنال كجنال كين واي كسود وهذا مقرتين سحابي سحبت إذا قالك آه ما أنت مرينو حربت عين إني سو قد بسو أما ربت عين إني سو شكته محل هجري عرفته حرام ما أنت نك هلا عروف تعرف ترى إن ما وضع هن عروتين أتي سمكة إنه إيه بركة سن حرام ما أنت نك هلا مقرتين سحابي أنت بدن بشدين سو مالي ده waxaan qurbuhu ku badan yahay laakiin qurbaha hadda kuma badnay wadankeena xitaa ugu batay aad iyo aad buu joogaa laakiin qurbahan uu joogaa uu ku badan yahay laakiin wadankeena hadda uu gaaray uu seen joogi jirin baa la yiri laakiin hadda uu joogaa waan aragnaa dhimo badan oo wadanka joogaan oo cudurkaas qabaan marka waxaan lihi jiray inta badan Soomaalidu waxa mooda ilmahooda ay ku autismka qabaan ay hadana ay garaneen calaamadihi oo aan arkay oo mar walba aan arkaa ilmo badan oo autism qabaan oo hadana la ogeyn oo maalintu gani gaarin gaari kali intii la ogaado xilligaas macallimadii iyo waalidkii isku wareerayaan oo leeyihiin cunugay waxa uu qaba kali ma hadla hadalka ka maqan hadalka kali ma aha autismka gardana saxaabay marka waxaan rabaa maanta inaan wax yar oo calaamadihiisa inaan idin sheego cunugaad inta hadhow ku wareeri lahayd xilliga gani gaadhan ku soo gaaray 5 jeer iyo 6 jeer uu yahay aad ogaan lahayd adiga macallimiintiina isku wareeri lahaadeen waxa kuu wanaagsan ama kuu qurux badan cunugaaga intuu yar yahay inaa ogaato waxuu yahay hadduu autismka qabina dhakhaatiirta hadduu autism qabin kumaba dhahayaan autism buu qabaa dad baa waxay aaminsan yihiin cunuga hadday dhakhtar geeyaan inuu dhakhtarka dhahayo cudurkaas uu qabaa laakiin ma ahan dhakhtarka kuma dhahayo waxa adiga hooyada ah afkaada ka sheegto calaamadaha aad afkaada aad ka sheegto inuu dhakhtarkaas waxa la dhihi jiray uu qiyaas buu asaga ku socdaa oo cunuga adiga la nool asaga lama noola asaga hal mar oo maxa la dhihi jiray uu qabtay appointment buu tooyo yar meel u dadaadinaya markaas buu wixii kasoo baxa kuu sheegay laakiin qofka la rabo inuu ogaado waa waalidka waalidka uu ogyahay waalidka cunugiisa uu ogyahay marka adigu og inaad hadana guriga ku sii haysato maalintu gani gaadhan gaaro oo ah istahdo un cunugay wuxuu qoomala hadaan geemaasha waxay dhahayaan waxaanuunsan yahay daktarka kuma dhahay hadaan kuu sheego daktarka kuma dhahay waxaad adiga sheegto unbuu ku dhahaya ma garateen saaxiibteeda qaaliga marka inta isku dhicla calaamadiisa ogow daktarkana iska gee wuxuusan qabina daktarka kuuma soo sheegayo cunugaaga saxaabay marka maanta waxaan rabaa wax yar oo calaamadihiisa in yar inaan idin kormaro wax badan ma rabaa inaan kasoo qaato ma garateen marka calaamadihiisa ugu waaweyn cudurkaas autismka lay caruurteena ku badan ilaahay ha nooga qabto inta caafimaad inta aadan qabin ilaahay ka qabto inta qabtan ilaahay ha noo wada caafiya dhammaanteen ma garateen saxaabay waxaan rabaa wax yar inaan idin kaga soo sheego dhowr jeer baa kasoo hadal gabdho badan isugu weydiiyeen laakiin maanta waxaan rabaa wax badan kama soo hadli rabi laakiin in yar oo calaamadihiisa koowaad ah aan rabaa inaan idin soo sheego ma garateen calaamadaha ugu koowaad ee ku ogaan karto cunugaaga inuu autism yahay adiga ogaan karto adoon dhakhtar geynin adiga dhakhtar ogaan karto way kasta cunugeeda markuu sanad iyo bar soo gaaro dhaqankiisa iyo wixii soo dhan way la socotaa way ogaan kartaa inta badan aabayaash intooda badan ma ogaadaan laakiin hooyada ayaa ogaataa marka aad haddaa tahay hooyo indhaheeda furan yihiin cunugaaga waa ogaan kartaa cudurkaasna wuxuu ilmaha ku dhacaa sanad iyo bar ilaa 2 sano intuu dhexeyso yuu ku dhacaa marka cunugaagii sanad iyo bar waxay ku horeysay cunug faraxsan oo qoslaayo oo maasha allah ah oo kula shakaysana oo kula ciyaaraayo ahaa sanad iyo bar maalintuu soo gaaray 18 bilood maalinta u soo dhamaatay cunug wuxuu sameynaya asagoo dhan uu isbedelaya dabeecadiisii baa isbedelaysa dhaqankiisii baa isbedelaya cunuga wuxuu noqonaya cunug maqana jooga ah maqratana saxaabay cunug ka maqan laakiin kula joogo buu noqonaya maqrateen magalaa hano caafiyo calaamadiis ku wadaxa cunugii horta magaciisi maba garanay waa tan ogu weyn cunugaada ku ogaan karto cunuga waxaa jira speechlet isko hadalka kasoo daahay hadalka soo daahitaanka iyo autism go waa kala laba Soomaaliye kala barta waa kala labo isku mid ma ahan
marka cunugaaga haddu wax kasta ku kala garanayo wax walba garanayo uu yahay hadalka kaliya inuu kasoo daahay ma ahan inuu yahay inuu cunuu yahay autism lakiin ma waxaa jira hadalkana kasoo daahay aanan hadlaynin maxaa la dhihi jiray garashadoodina ay hooseysa ma garateen garashada ayaga ma hooseysa garashadooda laakiin nooc kale tahay wax uu arkayaan qayb kale si kale wax u arkayaan marka calaamada ugu weyn cunugaaga ku aad ku garan karto waxa weeye cunugaaga suusanad iyo bar u soo ahaa masha Allah waa magaca magaciisa bal magaca aad kugu soo yimid hablaayo magaca aad kugu soo joodsanaysay kuma soo joodsanay sanadii bar markuu gaaro hebelo hablaayo ay hebelo cunuga magaciisa ugu yar gabar iyo wiil wuxuu ahaadaba kuma soo joodsanay cunuga waa sheekaynaysa cunuga ma dhagool baa maxaa ka qaldan waa sidaas ayaa laga cunuga dhagool ma ahan wax kasta uu maqlaa shanqarti yarta uu la socdaa maxaalihi jiray waxa kale tood ku ogaan kartaa cunuga wuxuu sameynaya calooshaas uu dhulka iska dhiganaya halkaas oo caloosha dhulka iska dhiganaya cunugii toy baa u dhiibaysaa toygii xilliga to ugu ciyaar laha toos uguma ciyaaraya toygii uu gadin iyadoo dhan uu wada rogaya qaybta hoose buu ka fiirinaya wuxuu ka fiirinaya ishiis indhihiisana gees gees bay u fiirinaya toos uma fiirinaya toyga asaga laakiin gees buu ka fiirinaya camuda cunuga kiskis inuu wax u fiirinayo ma garteen asaxaabay calaamadaha ugu badan waayo lagu ogaado waa calaamada koowaad waa magaca oo soo joodsanay tan labaad waa cunuga toygeedu dhiibtay oo gadgadinayo sida uu ku ciyaari jiray oo ma ciyaaraya toygu uu gadinaya qaybta hoose uu ka fiirinaya ma garteen waxa kale taa ay sameeyaan ilmaha qaarkood ilmaha dhan wada sameeyaan ilmaha qaarkood waxay sameeyaan sanay barnaamijka kana faraha hore qaybta hore ku soconayaan qaybta hoose dhulka ma dhigayaan cunugii waa la sheekaysanaysaa waxbaad siinaysaa isagana calaamadaha kale ee isagana lagu karto waxbaad siisay toy baad siisay ama buug baad akhrinaysay cunuga wuxuu sameynaa kumaba fiirinayo adi iyo asaga indhihiisa marna iskuguma dhacayaan mar gabdho badan oo dhihi waa jirta cunugu wuu ignorad gareynaa cunuga maskiinka kuma ignorad gareynaa laakiin si kale ayuu wax u arkaa saa u fahan ma garatay ignor wax la dhaha ma jirto gabdho badana wuu ignorad gareynaa cunugi ma aqaan cunuga beryahan ignorin buu bilaabaa lagu leeyay ma ahan laakiin isaga gees kaleeto wax u arkaa ma garateen adi saa wax u fahmaysa isaga ma fahmaya isaga nooc kaleeto wax u fahmaya marka isaga meeshaasay uga bilaabataa sanad iyo bar bay uga bilaabataa ilaa 2 sano inta u dhexeyso cunug 3 sano gaaro oo inta badan uu ku dhaca ma arkin laakiin 2 sano ilaa sanad iyo bar kameera qofa meeshaa maraynaa kor uga qabta waayo man karateena saaxiibteeda qaaliga marka sanad iyo bar markuu soo gaaro cunugii gees geeska wax u fiirinaya indhihiisa indhahaada isma qabanayaan magaciisa kuma soo joodsanay waxyaa light iyo waxa marka indhaha ka qabtaan indhaha biriq buu ka siinaya bas lightkaas ilmo ka sorta calaamad gooni uu leeyahay galinta ana experience kaan walaa idin sheegay ma kartaa saaxiib experience-kaaga inuu soo gudbinaa ina ka sii faa'iideysto hooyo ilmeeda ka shaqsan dujir u gudbi u sii shar gare ma garataa saaxiibteeda qaaliga ah waxyaala qalato badanna waa idinkaga sii soo sheegi doonaa hadduu ilaahay intaa nafta igu simo ma garatay ana saxaabey marka waxaa cunugii geesgees buu wax u fiirinayaa indhihiisa indhahaada iskuma qabanaa isma qabanayaan cunugu wuuna ku fiirinaya dhag indhihiis bay ku dhaafsan yihiin toy baa u dhiibaysa tooyada uu soo qabanayaa tooyada la dhisa markaa u dhiibta isma dul saarsaaraye ayakoo dhan wuu gambin wuu saf buu gelin kabaha uu soo aruursan kabaho dhan saf buu gelin wax toy aad u dhibto dhan saf buu gelin mida kale waxay sameeyaan daahyaha hoostooda maarata daah hoosiisa cunuga geli ama cunugii keligii intuu gooni u fariisto uu iska sheekaysanaya wuxuu ku hadlaya ma garanays uu iska xadaaqaya uu sheekaysanaya gacmihiisaas u gadgadin walba gacantiisa dhinac uu ka gadin wuxuu ka gadinaya gacantiisa ma garanays wuxuu ka fiirinaya ma garanaysid ma garatayn asaxaabay marka calaamadiisa way iska badan yihiin intan kuma soo koobi kari calaamado badan buu leeyahay intan kuma soo koobi kari hadda intan qaybtan koowaad aan idin soo gudbiya kuwa kalena insha allah waa idin soo gudbin doonaa marka aad iyo aad baa idin salaamay asaxaabay sidaa u ogow cunugaadaad ka shakisa dakhtarka geeha sugin intuu guni gaadhan ka gaara hadhowdu guni gaadhan gaara cunugii macalimiinta waa isku wareereysiin ma garateen aad iyo aad baa idin salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bye bye.